qaladkaygiina waa qaadanaya ma fahantay taas marka laga soo gudbo xanuunkiiba hal cudurkii cudurkiina waxa ani maskaxdeedi ka keensaday ama aan dahay maaha adigana waa ogtahay wax kastana waa la socotay ma fahantay si wanaagsan ma ka hadlaa wax kastaba yes yes ka hadla waxa kuu qasbay dhibaatada se u dhaceen aan ka hadlayaa okay ah ayah ku soco okay xanuunkiina gabadha cabsanin okay kolleyba I think marka isdaynay gabar a xiriir la yeelatay sax wala ha gabadhaasaa la ii keenay waxaana ii keenay hana abubakar iyo daahir cali sow aniga ma aaminin sawiradaa la iisoo diray iminka meesha soo dhigi karo aan ku tusi karo gabadhana waxay sheegtay inay xanuun qabto aniga marka hore xanuunka markaa maqlay oo tiktok la keenay aniga waan kuu sheegay isma fiirin adigana waa ogtahay si fiican xanuunka adigo xaaska ka dhahay xanuunkaas waa qaba ayaa la keenay waxaan ku dhahay aniga adigaa ku aaminayaa sax wala yes waxaan ku dhahay isma baadhaayo kabacdi gabadhii alla ii keenay gabadhii ooyeyso oo dhahayso xanuunka igu dhacay codadkana I think iminka koor waa kuu soo diray gabadha marka la ii keenay aniga ma aaminsaneen weekendi bay ahayd markaasuu daahir caliso iyo waxay dhaheen xanuunkaas waa qabta gabadhaasaa qabta gabadhaasuu soo xumeeyey saasuu ku sameeyey wax badano inta ka sheegaynin oo gabadhuna ooyeyso tabanayso markaas aniga lifekaygaan joogay ma rabin inaan banaanka keeno waxan dadkuna way u wada jeedeen qolkayga hana abubakar daahir caliso imtay xanuunkiina meeshaasuu ka qarxay mafahantay si fiican anigana cusbitaalka aaday waxay ii qaadatay inay iisoo baxdo one week aniga waa aaminay haddaa cadeyn rabtid codad haddaa rabtid gabadho sheeganayso haddaa rabtid sawira adiga xataa waxaas been haddaa laga listen been waxaas haddaa lagaa sameyn lahaa sawir a gabadha la gashay inaa la iisoo diray adigana waa aragta umalaya sawirka ilaa raydna uu igu jira daa rabtid marka aniga cusbitaalkagabadhaasaa lagu soo diray waxa lagula deeq xanuun bu qabaa deeq ninkaagu ahaan jiray orod isbitaalka aad carar adina xanuungabadhaoyse waxaa tiri isma qabin ur baa leeyahay xanuunkaas igu riday waxaa sameeya iyadoo ooyeyso xanaaqayso okay iyadoo lik dooraneyso la ii keenay marka la ii keenay aniga lifekaga iska soo furtay caada iska dhigay ma ogi si siaad noqday markaa kabacdi waxaan dhahay maybe anigana waan qabaa gabadhaas hadee qabto iska dhaadhici ma fahanta cusbitaalka aaday marka dhiigga la iga qaadayay tiktokgaygiina waan soo dhigay waxaan dadka ka qarinaayo ama waxaan beeni sheegayna maa dhammaantii waa aragteen soo tuwii kabacdi warqadaa ii imatay xanuunkaas ma jiro negative waaye cidda aaminaynin oo u baahan warqadana bartaasa usoo dhigay karaa ya even hadaal haddaa xataa dood laga qabo iyo haddaa wax laga qabo bartanaa soo dhigi karaa so anyways in adeergacaliyo aniga adiga laba qof oo shalay tole nolol wadaagaan nahay aniga xumaan kuuma qabo shalay tole markaa ku caayi ama wax kaa sheegayna xumaanka kuuma caayinin dasti qalbi jab iyo xanuun iyo waxaas iyo jecel wax jirina iwaale ahayd ma fahantay so marka tabarteedi ka batay so kaasaa igu qasbay inaan caytamo ama inaan social media kusoo fadhiisto xumaanna igama ahayn maantana xumaan kuma qabo wiil walaalkaa tahay waxaa kule guuleyso igana raalli ahow intaas waaye oo mahadsan tahay xubi warkeeda waa maqasheen ahana branda iyo daar calisoo gabadhaa yiriisa miskiinta ah ka caqli badiyey gabar habar gidira oo la dhalatay soy soy ay walaal yihiin ayaan isbaranay tiktok iska baranay ayadaa ishukaasanay way ugu waalatay ana waxaan dhahay kuma rabo markaan ogaaday inay soo soy waxaa la dhalatay dadkaas qurunka kuma rabaan dhahay gabadhi waxay damacday tiktok inay imaado soy soy la dhalatay marka damacday tiktok inay imaado oo daar calisona qolkiisa ku jiro live u saarmay sobaay soo soy ciddii daawanaysa way daawanaysa habeenkaas kugafay taas aniga waa qaranaya qaladkaygiina waa qaadanaya ma fahantay taas markaa laga soo